waxaa xaflad qalin jabin ah loo qabtay ardayda markaska Al-Furqaan ee ku yaala galbeedka magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Dufcadani oo ahayd midii toddobaad ee ka qalin jabisay markaska Al-Furqaan ayaa waxa maanta wajiyadooda laga dhehanayay farxad kadib markii ay dhammaysteen barashada culumta diinta Islaamka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, qaar ka mid ah jaaliyadda Koonfur Afrika, macallimiinta iyo weliba maamulayaasha markaska. Bandhigga ardayda ayaa ahaa mid cajiib ah. وان عاد لوغولشتت يوكوبات سورة البقرة. The first chapter to come down in the Quran is علق وإقرأ. The last نوري أبهر ودمت غير غارس يا أجمل المدارس ودمت غير غارس أزو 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 يعلو جناحي إذا رأيت قلبي يسمو نجاحي. دكتور, there's someone here, see. Please come. Okay, I'm coming. Oh dear, what happened? My stomach and my head is burning. Doctor, please help me. Doctor. Maamulka markaska ayaa ka waramay taariikhda markaska Al-Furqaan waxayna sheegeen inay dadaal ku bixiyeen barashada culumta diinta Islaamka. runtii xilli badan ayay shaqaynaysaa, miraheedana maanta waad arkaysaan oo waan ka gurannay oo waan ku faa'iidnay. Markii la aasaasayay intaan maanta meesha fadhiday iyo dadka xafladda ka hadlahayo, waxaa la yidhaahdaa marka daadejinayo oo siirada ka waramayo oo qur-aanka ka waramayo maysan dhalaalin intooda badan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin ayaan leenahay. Sidoo kale waalidiinta marti sharafka kale ayaa bogaadiyay kaalinta waxbarashada ee markaska. Cabdirashiid Xuseen Karaash, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.